بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أردنا من البوهجين وحليد اللي هي رمضان الكريم ونوا أبو غادر أحمد معلم والله يا قانو أستاذ هذا ولو عم كوكو جنة عشر كيني أمسي أجدا maternal and child health care kaaso aan ku qaadan doono maanta aan ku qoombadhigi doono adoo ilaahay raado chapter keenii 4aad jilda lahayd health problems insha Allah ta'ala waxa maanta aan baqaad doona jilda lahayd health problems kaasi anigu maanta 10 keenii 2aad hor dhaca ama general consideration rebrand guud 10 ku leeyahay aan ka hadlo doona adoo ilaahay raado insha Allah ta'ala halka 10 ka idin soo maray waxaan qan doonaa insha Allah ta'ala daada general official 10dan 10dii koori baad ka heli kartaa general keenii ah daada general official wixii contact ahna waad nagala soo xiriir kartaa si toos ama ba adigoo qaybta hoose noogu soo commenti gareynaa okay leen objective is ujeedkeena aan u barineyno chapter keenii 4aad wuxuu noqon doonaa arday kasto waa inuu awood u lahaado hadhow dambe markii uu dhamaado casharkan to define child cunuga inuu noo fahmi karo oo sheegi karo cunuga saan waa inuu dhigi karo identify major problems of children soo kale taa dhaw dambo adiga aan ku aragno major problem of children aruurta dhibaatooyinka ugu badan ee heesato insha Allah ta'ala general consideration ka in loo xig doontaan rajaynaa saas darteeda dhibaatooyinka ugu badan caruurtu heesto hadhow dambe qofka inuu sheegi kareto uu dhigi kareto waa qodobidan intaan ay tahay major problem of the child ah inuu dhigi karo understand the magnitude problem of children inuu fahansin yahay uuna miisaami karo magnitude ahaan uuna u miisaami karo caruurta dhibaatooyinka ay heesato uu fahmi karo ruuxaasi hadee in marka 10 ka dhameeyna ka badii soo gala duhayala laga rabo waxay tahay to understand the importance of vulnerable early development inuu fahansin yahay ahmiida ay leedahay waqtiga hore caruurta inay development ay sameeyaan ama ay horumaraan ayadoo markaas ay tii la fiirinayo child growth and development gisa dhanka maskaxiyan iyo jir ahaanadba cunugaani hadii growth uu sameeyo inuu fahmi kareeyo markaani tii in ahmiida u leedahay to understand causes of perinatal mortality and neonatal mortality infant mortality rate iyo childhood mortality rate inuu fahmi karo walxa sababo cunugii perinatalka ah intuusan dhalinin ka hor mortality uu iman karo ama geerida uu iman karto neonatalka cunugu cusub haduu dhashay mortality waxyaalaha dhimashada uu keeni karo inuu fahmi karo infant markii neonatnimadu ka soo baxo dhalaanimadu uu soo gaaro waxyaalaha uu keeni kareeto dhimashada soo kareeto childhood caruurnimadiisa walaxa markaan inta mortality uu keeni karo inuu fahmi karo walxa sababo soo gala to define the role and importance of mother's health on children sidoo kale inuu qeexi kareeto doorka iyo sidoo kale to waxyaalaha yiraahdo ahmiida u leedahay hooyada caafimaadka cuniga sadarteed markaan intaan waxay yihiin objectives-ka aan u baahanahay inaan markaan inta qof walba arday ah laga rabo inuu fahmo sadarteed markaan jaal waa tiyada aan soo sheegney divine jaal de aan soo dhaxney jaal cunig markaan minis waxa loo jeeda every human being bin aadin kasto kaasoo markaan inta below the age of 18 years oo ka hooseeya da'da 18 jirka waayo anaga cunig waxaan u naqaanaa qof markaasi tii aday daadiisa 10 jir waxaan noocaas ka soo yar 12 jir waxaan markaan ka soo yar u naqaanaa anaga marka wax soo helay inta badan waxa leenaa ciyaal waay wax mooga saadarti markaan laakiin adduunku waxay qabaan ilaa 18 jir qofka asoo qaan gaari inuu wili u yahay qof aqligiisa taam aheyn sidoo kale tan uu yahay qof markaasi tii waxa uu san kal go'aamin karin laakiin hal mid aan hadii aan ku daro caruurta markii dadka markii 20 gaaraan akhligooda taam waay qof wax kal go'aamin karo reerna dhaqi karo sidoo kale uu yahay qof wax fahmi karo caruurta inta badan la sabo ama gibdhaha daad yar inta badan guryashooda laga la booxo la ordo ama laga aqli badiyo caloosha loo buuxiyo inta badan waxay u dhaxeeyaan daada 17 jirkii la iyo 20 jirada waa wixii markaas ka dambeeyo aqli uu tartiib u koraa ka bacad waxay noqonayaan qof kale oo ilaalin kara sharafta gurigoodi iyo si la mid ah ilaa qofkii ku barbaaray xumaantumo yaani
سادرتيد مرغان unless under the law applicant إلا يو وحيال مركا شرعي كوحبون to the child عنقي مركا سيتي لسي applicant مركا وحال لها وحيال مركا سيتي كوحبون أم قفكا سيتي كوحبون يهي majority is attained earlier سادرتيد مركان انت بضان وحي غيران قان قار نمدودي إن قان غيران وقتي هوري أم سندي هوري ألايا مركا إن قان غيران إبيا سند كستلاكي 13 مليون children die from preventable disease waxa u dhimanto 13 qofood oo dhimanto ayaga u dhimanayaan cudur laga hortay kan preventable disease marka waxa la dhahaa oo cunuga uu diyaaray hay oo kaleeto in oo diyaaras laga daabay u baahan aan la daabeynin sidoo kaleeto cunuga markaasi tii laga yaabo inuu talaal u baahan yahay talaalkii la siinin oo kaleeto iyo waxyaalaha adiga iska fudfudo markaasi inta wax loo qaban kar preventable disease waa sadarta arurtaasi inta talaal hadii la si talaalka soo ka badbaadin lahaa dhibaatooyinka tiitida iyo sidoo kale to misliska waxyaalaha la mid ah booliida waxyaalaha siti wixii kaga hortag lahaayeen hadana la siinin cunugaasi inta waxa macquul ah dhawdo u dhinto waa cudurro preventable ah waxa ku jira 13 milyan oo hadaan soo sheegney ee waa u dhimanayaan dhahnay inay u dhintaan sadarteed markaan caruurta hooyinka xaaladaan intay uurka leeyihiin si la mid ah caruurta macnaha talaalkooda ha la siiyo ilaa iyo 9 bilood ay ka gaaraan talaalada la siin jiray ha la siiyo inkastoo hadda lagu soo daray measles 2 wax la dhaho oo 18 bilood markuu jiro la siinayo maadaama markii hore ay ku ekeed oo kaliya waxyaal la yiraahdo 9 bilood sadarteed hadii bimeeshu u yaalo waa qeyr hadana oolin intii hore ay taali oo la heli kareeta in la siiyo markaasiti sila mid ah markaaniti waxyaalaha ay u dhimanayaan major causes kamid ah more than 60% are due to 60% waxyaalaha u dhimanayaan waxa kamid ah waxyaal yiraahdo pneumonia 3.6 milyan ay u dhimanayaan sila mid ah diarrhea disease 3 milyan ay u dhimanayaan sidoo kale to vaccine percentable diseases and combination of three vaccineka iyo sidoo kale to qaybi kale to waxay ka kooban yihiin 2.5 milyan inay u dhintaan si la mid ah markaaniti waxa la yiraahdo among these deaths dhimashooyinka aanay tahay ka sheegay 75 are preventable 75% waa waxyaal preventable laga hortay kale to tusaale hadii aan ka soo qaadano diarrhea disease oo kale to laga hortay kara sida caadiga vaccine laga hortay kara waayo hadii management sax ah waxaan loo helo waxa aaminsan in laga hortay kara dhamaantoodiba hadii qofka ilaahay siisan ay maato kuma darin ama waqtigiisu uu soo dhamaaday kuma darin laakiin hadii uu yahay ruux markaasi tii adduunka rajuu kale yahay inuu si joogto ah Ilaahay u qoray hadii loo dadaalo si saxda loo maalees gariyo wax laga hortay kareeto inuu qofkan dunida si joogto ah sabab u noqon karo hadoo Ilaahay u soo qoray intii macnaha muddo sariir uu saarnaan la am xanuunkas uu la dul noolaan lahaa hadii aad adigu gargaartid saxda wax ugu qabatid asuu caafimaad qow dunida si joogi kara inta waqti ilaa iyo waqtigiisa Ilaahay uu ku soo idlayo sadarteed markaan ilaa inta siti adigi u dadaal preventable by immunization gives C or vaccine presentation disease ku ah immunization ka sidii asisid waxa la yaabo immunization kiina la falgalaa duu dambaad wax u baahnaan iyo kaliya caawinaad ama kaalmaad tiina asisid oo qalaji iyo xanuun baabi iyo wixii la mid ah caawinaad aan u sii saadici karto talaalka asisid haduu dambaas u falgalo adiga la calaqof kan contact iyo la sameeyo soo kale to improve it management of diarrhea sidoo kale tan in la horumariyo lana xaliyo cudurrada markaasi tii diarrhea keeno with favorable environment the process of growth and development is number one waxa markaasi tii deegaan ahaan haboon ama la jecleysan kara in deegaankaasi tii dadka ay noqdaan dadkoodi process of growth and development cunuga uu ku soo biiray dunidan waxa la rabaa markaan growth and development inuu sameeyo marka environment markii laga hadlayo ruux bini'aadinka jirkiisu wuxuu leeyahay waxyaal yiraahdo external environment and internal environment sadarteed markaan environment-iga
internal ka hadda wa iyo external ka growth ka waxa la wada arki karo oo ka dhaco external ka beelanka qof walba hebelow dheer waayo uu gaabiyan u leeyahay inta badan and development igu wuxuu ka dhacaa internal ka ama gudaha waa maskaxdi inay horumar ay sameeyso inta kale to qofsi nadartu dhahay maran laakiin waa la dareemi kara ruuxa siti aqalkiisi qaabku iyo qaabku wax ugu aamnaay iyo dabeecadiisi yaa lagu go'aamin kara laakiin qof arkay ma laakiin dhererkii waxa siti wax aad la arkay markan this condition is makes such groups vulnerable xaaladooyin gaaneeti waxay sameyn karaan cuduro la isqaatsiyo oo lagu qalqaado sida shubanka iyo kaleeraha iyo wixii la midka ah ana expose them to disease disability and death marka qofkaasi inta waxa laga yaabaa in 3D la aqoonayti sida admission uu aad the 3Ds waxa la yiraahdo en markaasi 3Ds marka waxa isku laa waa disease cuduro een inta badan marka 3D scan inta badan waxay saameyn ku yeeshaan ruux bini'aadinka ah waqtiga hore een cunuga waxa la yaabaa islaadka xigna toosan u aragno ama islaadada su'aadan inaan ku aragno dhici karto ruux bini'aadinka ah intuu yar yahay waxa laga rabaa marka in laga ilaaliyo disease and anger gaajo iyo sidoo kale cudur cudurada iyo bacluulka waxyaalaha marka waxay ka mid yihiin aruurta afeya inta badan growth and development ee ku hor istaaga sidoo kale tan hadhow dambo mustaqbalkooda hoos u dhiga Soomaalida inta badan waxyaalaha waxbarashada si fiican aysan u qabannin ama markii wax baramayaan wax si fiican aysan u fahmin sidoo kale to waxbarashada ay u nacbiyihiin inta badan waxyaalaha keenay gimi tahay dad ma sha Allah jiro oo waxbarashada jicil wax qabto waxaasan labadoodan waxyaalaha ay ku kala duwayeen waxay tahay oo kaliya waxyaalaha yiraahda disease and hungeriga sanadaha ugu horeeyay gaar ahaan 2 sano ilaa 3 sano hore ama 5 sano hore iska dhabareeto ruuxa waxa la rabaa in la nafaqeeyo gaar ahaan waxa ugu muhiimsan 2 sano ugu horeysa ruuxaasi timid nafaqeysan oo dhan walba ka dhisan hadii uu noqdo cudurooyinka laga ilaaliyo lala tacaalo wuxuu noqonayaa qof maskax leh waxbarashadiin ugu haboon soo kalatan mustaqbalkana in kan fiican la iman kareeto wax soo saar la iman kareeto fikir la iman kareeto wax qabsan karo noqono marka saddexda markaan xaaladooyinka aan dhahno disease cudurada disability curyaamidi waayo hooyooyinka iyo sidoo kale to caruurti inta badan saameyn ay ku yeelan karaan saddexdan shay ee disability caruurta ku imaanaysa waxa kamid ah waxa laga yaabaa measles ama poli inay ku dhacdo si la mid ah poli oo kale hadii ku dhacdo saaran ka soo qaadano qofkii muxuu noqon karaa paralyzed soo noqon karaa si la mid ah xilliyada foosha ama wax la mid ah intii lahaayay cunugii waxa dhici karta in maskaxdi ama la mid ah jug ama wax la mid ah ay ka gaaraan muxuu noqon karaa cunugaasi walaal waxa gali kara sometimes laga yaabaa cerebral palsy inuu noqdo oo asigii oo dhan curyaan uu noqdo gacmihii iyo wixii iyo wax la mid ah macnaha si ay ku noqdaan cerebral palsy marka aanay tii dependent tii ama independent tii waa dependent independent marka waxa la ahaa cerebral palsy dadka qaarkood waxaad arkaysaa gacmtii iyo dhawishii tabartaas ay san ka lahayn iska socdaan ayo dhan dad waxaad moodaa gesges inay u socdaan oo kale tii yihiin waxyaalaha keenay marka waxa kamid ah maskaxda yaraantooda jug ay ka gaarto ama genetic ay yihiin aad dhici karto saadarteed markaan cerebral palsy gaasaytii hadii qofkaasi inta soconaa laakiin dhandhoos oo kalam dabaal oo kale tuu soconaa daragtan it means waa independent waa qof buu ku tiirsanaa macna independent dependent waxa la qabo ku tiirsan hadii meel loo wada rabo macnaha in la raqado la riixo ama la wado wax noocaas inta oo kale tuu noqdo hadii ay noqotana macnaha in la waxa sanado maxaa la dhahaa in xoshi la geeyo la nadiifiyo sidoo kale to la seexiyo wuxuu dhan adoo kaaga baahan macna waa qof uu san waas mikir inta badan adduunka waxaa loo sameeyaa dadkaasi tikuraasiyo oo rinuut ama ay wadbudin karaan aalasiya ay ku socdaan waa dadkaasi tii markaan disability ay ka dhaxli karaan dhiis dhimashada waa complication ay galaan ama wax la mid ah jeedada cudurrooyinka ay dilaan inta badan waa aragnaaba dhiiska wuxuu hadeen faala inta si dheer in laga bixi u baahan xataa maaha saadarid markaan cudurrooyinkii ma nutrition-kii wixii la midka waxyaalaha si toona inta aan waxa loo baahan yahay hooyadii in xaaladeedii caafimaad lala socdo meesha laga soo bilaabo hooyadaasi tii loo sameeyo ANC
isoo kale barogosab shirkaha ka aan kasoo sheekeynay chapter keenii koowaad in la soo sameeyo ANC ay soo galaan soo kale BNC ay soo galaan talaaladii wixii oran ay soo qaataan mar walba xaaladooyinkooda la socdo sidaas ay marka loo hortay karaa arurtaaneeti iyo xaaladooyinkooda haddii Ilaahay raado marka waa in la sameeyaa lagu dadaalo haddii Ilaahay raado hooyooyinka ayaga markaaneeti jar kara waxyaalahan dhibaatooyinkan socdo okay growth markaan growth is a continuous process kobcida ama korida waanan soo socdo every stage is built on the one before it xaalad kastan ay qofku u soo maray u dhismato madba madii ka horaysan markaaneeti xaaladu uu la kulmo qofka ida fakta neegi sadana saameyn ay ku yeelan karto madba madii ka dambeeyso waayo markaad koowaad haddii jirooli aad noqotid jiri aad ku caasimatid sanadka labaad waxaa la yaabaa inaadan noqonin qof dadkii xaaladii laga rabay fadhigii soo gargooridkii socodkii oradkii waxqabadkii sidoo kale ereyadii la qaban lahaa waxyaalahaasitii dib kaaga dhacaya waayo markaan bal fiiri bal stageka aan soo marnay waad xanuunsatay maxaa laga rabay inaad fadhiisato fadhigii waa stagekii labaad aa laga rabay inaad fadhiisato maadan qabanin gargooridkii waa stagekii kaleeto maadan qabanin socodkii sidaas oo kaleeto erey xifdintii waa sidii oo kaleeto stagyadaasitaa markaaneyti waxay ku noqonayaan mid saameyn ay ku yeeshaanay ku noqonayaan soo at every stage marxalad kasto physiological and psychological requirement have to be fulfilled waxaana markaaneeti loo baahan yahay marka waxa kamid ah markii loo xasmaayo mid physically ahaan jir ahaaneed psychological ahaanbo waxa loo baahan yahay dadkaasi inay dhameystirmaan ay noqdaan kuwa stageedoodii ee meel la rabay ay gaaraan if not haddii taas aysan dhicin cunugii marxaladooyinka stageyni hadda aan kasoo sheekeynayni aysan marin aysan ku dhicin sidii la rabay ay dhacaan qaab aan la rabin if not it's difficult waxaa ku adkaana marka cunugaas to catch by inuu isqabsado jirkiisa or amase ahayn repair damage ama meeshi markaasitii dhaawacneed haddii wax ay saaraan isqabsigii isqabsan lahaa jirkiisa in ay uu isqabsadaan taasaa marka saameyn ay ku yeelanaysa the body's potential to adapt jirka marka aan leeyahay xaaladiisa si daran waxaa la rabaa markaan inuu isla qabsado oo is heesto in healthy way qaab markaasitii caafimaad qab ah iyo sidoo kaleeto diminished through a life taasoo marka inta ka dhiman noloshiisa ruuxaas la yaro markaan intii mid sustain u ahaado ay taasi marka waxaan dhigi karnaa ay macnaheeda that is to say the health of the child determines the health of the adult waa kan marka wax isku xiran waayo xaaladda caafimaad ee ruuxu bini'aadamka ah waxay noo kala soocaysaa ama inuu tusisa xaaladda markuu weynaado qaangaarku noqdo marka malnutrition and disease exposed to poor mental physical growth sadarte markaa waxaa laga yaabaa nafaqo darada iyo sidoo kale cudurooyinka in ruuxa ehdo dambe ku dhacaan xaalad liidato maskaxiyan iyo jir ahaanba kobcida growth yasayta disaameen ay ku yeelato poor mental haddii markaas ay qabsato buwa mental and physical growth haddii ay qabsatana exposed ruuxaasi waxa uu dambuu noqon karaa to poor performance at school work in haddii dambo ruuxaasi ay ku dhacdo iskuulka xaggiisa dhanka waxbarashada inay kaliidato haddii uu ka sameeyo poor performance at school work exposed haddii meesha sitina haddii dambo uu kaliitana waxa dhici karto in haddii dambe ku dhacdo to reduce adult capacity to earn an income to earn an income sadarteed marka waxa dhici karto wixii uu kasban lahaa ama uu keensan lahaa dhanka dhaqaalaha giisa inay kaliyo haddii iskuul waxbuu san barin gaar gacan leey ama saheen dadka meelaha sayti marka qaar dhibaatadii wax ay ka sheegtaan oo beenta sheegto kulay in dibkeeda leedahay wax fiican ma aha in dibaadan ku yisrin aad sheegato aad tiraahdo waalidkiiga saane caaskiiga sadaana ciyaala saanige wax noocaas intii oo kale taa dad markaas intii ku qaraabta jiro in Ilaahay ka cabsadaan ayana u fiican si la mid ah marka hadii aad tahay dadkaas intii inaad iska dhaaftid
سادرتي وحي على سيتي على سيتي إن يكسر نظام إن شيء تنجان سادرتي مركانيتي وحال أجرت مركان قيبت بلاوجا مركا إن لجرو إن إسبدلان إسبدل أو أصل كهرا هم بلاوجي إن يدعو the responsibility of a junior to reduce adult إلي هوري هدي لإسبدلو قاب ميلا اي كسو بلاه دانا ما كسو هم كذين هدي لبديلو سيدا هو يدينا فاق دار اي هيسو سيلا ميدا عرور تيو لبا عاتا ان عاتنا مدى ما هن ميدنا فاق دار اي كيان تواي سيلا ميدا تعبان اه واحد جروين ايكو احسان هذا وحيالا سيتي او كاليتو ان كسو شركيني لباتنا ايو كينا انت بادن عشر كيني ان ما نتريشن يسوك الديسيس كاد ان سو شركيني او سلايت كميلا او هوري ان او قريهين ما نتريشن ديسيس كاسيتي سادر تتكوا سيتي مركو حيو باهيهين ان وركا سيتي لغو سميو فيديوز ادلت كباسيت ما يكو سمين كران ديس انتا سيتي يران تو ديكو جران فيديوز ادلت كباسيتي ابود دا ان الاغا قانجاران waxay ku qabsan lahaayeen hoos u dhacayso seesan taas u dhici markaan waxa loo baahan yahay in janjeer dhacdo laga bedelo dhibaatooyin gaasiti waxyaalaha exposed to boa and large family father exposed into disease and malnutrition qoysas badan marka waxa laga yaabaa xaaladaas liidatay inay ku sii jiraan haddana sidoo kale to ay dhacdo ama ay ku sii jiraan bo in nafaqo daradaas iyo cudurooyinkaasiti ay sii heystaan sida dartid markaan cycle kan ama wareegtadan ay jirto waxaa loo baahan yahay in the next generation ka ku dhiciiso in la kala gooyo and the cycle continues dib kaaneeyo malnutrition and disease ka way sii soconayle with the next generation ayda u sii gudbayso jiilka kale too cusub ama caruurta kale too hada dhalan doonto oo ciyaalkiisaas wax aanu sanayeen awlaadooda ku dhici doonta saadartii markaan in la joojiyo oo la cancelo aysan dhicin caruur kale inaysan dhacdo wax loo baahan yahay loona baxsan karo ayadoo markaasi tii beeri si fiican in loo tacbo qudaartii iyo raashinkii iyo wixii oo dhan ay noqdaan kuwo oo bateel ah mu waxaasi qiimeysan lehen oo raqiis aan u jeeday inay ahaadaan hadduu dam ruux kastan uu heli kareeto ruux kastan dakhli ku fiican loo qorsheeyo loo qondeeyo si markaasi tii qoysku u noqdo qoys nafaqeysan in summary markaas oo qulaaseen wax maanta aan ka soo sheekeynayno waxaan u jeednaa children whose early STIs are visited hungry and disease whose mind are not stimulated caruurta sanadaha ugu horeeyay gaaji iyo sidoo kale cuduro la dhaxsadaan waa kuwa markaas ay tii maskaxdooda stimulation aysan ku dhicin ama aysan kicin waay si la mid ah markaan waxaa loo baahan yahay by appropriate interaction with adult si ay markaas ay tii ku haboon falgalay u sameeyaan qaangaarnimadooda and the environment bay sidoo kale deegaankooda juhdi waxay u bixiyaan for these early deficits kuwaas ay tii markaan ay waqtiyada hore dhibaatada ama qasaara ay soo gaareenba sidaas darteed markaan waxa la rabaa in loo gargaaro loo waxa sanado sidaas darteed markaan throughout their lives and so dissociate taasoo markaan tii noloshooda bay ahaan karto mid qasaare ay soo gaarto iyo sidoo kale tii bulsho ahaaneed ba qasaare ay soo gaarto dhici karto hadii bulshada sidaas ay yihiin waa dad markaas ay tii la yaabo waa anaga waxyaalaha inta badan jahilnimada noo geysatay kama taa wixii baraatig la'aan ah haysto sidoo kale tan macnaha aragti aysan lahayn maqal la eeyta waxa dhanaag waa theory la baraatigada naga maqan sida dartid markaan hadii dugsiga hoose dhexe sare baraatiga la geeyo jaamacadii baraatiga la geeyo aqoonteen waxay noqon lahayd masaro ay u kacdo sida dartid markaa wax loo baahan yahay in dhan walba ay lahaato nolosheenu markaas ay tii inay noqoto mid dhisan markaan tii Where is the best place to break the cycle? Halkee markaan inta lagu joojin kara dhibaatada hadda aan ka soo sheekeynay in mar walba joogtida socoto jilba jil kale tii gaarayaan before the jail is born. Waxa markaan inta lagu joojin kara cunug inta uusan dhalan qaabke cunug ma wada dhalan. Waxa markaas intii loo jeedaa hooyada ANC geeda inay ku dadaasho xaaladeedana markaas intii daryeel wax ay u sameeyso. Salaamada markaan intii during the early years of his or her life nolosheeda waqtiyada hore iyo noloshiisa waqtiga hore ee caruurnimada ah sanadaha ugu horeeya oo 2 sano ilaa 3 sano ama 5 sano ugu horeeyo in lagu dadaalo cudurka iyo wixii la midka ah laga safeeyo gaar ah idadis to say tan markaa waxaan dhigi karnaa special protection si gaar ah looga hortago
for mental and physical growth. ايوه مركاسيتي لغا ورتاها مسكا احان يجير احانيت كوب عدا اني مركاسيتي ايسان نغنين مد مركاسيتي انتا سيتي development ايسان سمينين سيسان نغنين لغا ورتاها مركو حالغا روا اني مغضان مد مركاسيتي هرمر سمينيو مد مركاسيتي نغفو البمشا سيتي هرمر ايو كبعد يعان او كهلو جير احانيت سلامي ده مركار families and community and government must prevent the worst aspect of the poverty affecting growth and development. معانا را مركان قوسكا بلشادة الدولة دبا إنا كهور تاقان حالة ده حونا مركاسيتي قاجنا مدى إفاقيرتنا مدى كجير توكو بعيد يهور مركبا especially measures to protect those vulnerable months. جارهان وحيلاها مركاسيتي لغو وان كان قاب كلو ورتاق لها سوو كاليتو قوة مركاسيتي عدروين سقاطية بالله اه مركزات درتيد مركو حيالا لو بناهي مركو حاكميد اه ان بالكستو السند كستو مركانيتي كهرتاجي يوحي لو سامين لها لو سامي عروف تانيتي سج مينز اسوحا اولي جيدنا تاسي بريست فيدن ان لو سامييو ناس نوجين ويوين كاسيتي سو كليتونا لو سامييو بريست فيدن مركان وان نجرى بروتكت وامد دبيعي اه كهرتاج دبيعي احواي ماهان واح مركاسيتي لسو سمي أمكيا وهي الناس كانوا نوجي عنقا سيدو إلهي وكفاري لا بسانو وهدي مركاسي تياد أبو ديد حالت كلا يسان إيمانين لكن سنة دان سيوان كجرا سكداف انتو إلهي قدر الله أيجي كاقا هرايان أما دحو دو قفك الوكس وقلايو سي ناس كاسي تي سيلامي داهم أنا هدي سنة دوحو قدر سنتو لو سنة لجوه لو سنة للهديهن نسكراف انت ايه كاقو آيا ناسا نسيب ويشي كل ياسيها بسد احسن نوق دونين ايه ابا كاسي قو آيه immunization تلال كو دا سي ناس نوجين دا سي تي مرقو اي فايدة او تحاي وحا مركاني تي كورتاق او تحاي ام يكي دفاعيان عذر فاد بران او ديگا آذان دريم كيرين اي مركاني تي كورتاق او يجيل سوال كالتن وحي كي عن آيا دفاع جركا دفاع سيتيو قدال دنبا أسيقا عنا قانيتي حالي ديسا وقدن دونو هدو إلهي رهو سلامي دا مركا إيمونيزيشن تلالكي تلال قوامد مهم إن لاسي عنا قا سوكا لاتا مركانيتي قيبيسا كالدوان وحالو دم كورتاك دونا لباتا دا كسو قار كارتو قيبيه وحياليه كينو كلها تلالك حقيسا أها جروث مونيترين إن لاسميو بالولبو إن أدعى بيرتيت تكتيد MCH جيدو عنو قاقي أبساد كو عبري كرتيب إراد عبريتيد آلس وقتيد حالة عنو قاقي إنو كوري إنو واحس بدري إنو ناخسي وحلامي داسياد وقو قاتيد سلامي داه management of diarrhea disease and acute respiratory infection إن مرقا سيتي أدمانو قريشيد عذرة ليرا diarrhea disease كا نسيدو كاليتو acute respiratory infection إسكا low cost water and sanitation services سيدو كاليتو إن مرقا سيتي الاستعمالو بيو يون كوحي نظافة ديئت دغلير اما دغالير ان قستو معنوها انا قرد دباتي نوطايك ان لنكاسيتي مالك نظافة دحقيدا وايو مرقار وحاد اكرتو ان بيهي بلبايو اما بيه لآن بأي دعضو اما دباتي كاليتا بأي جران سادرت دمركان تاسانك مركو حنو نغنسا دباتو لكن وان كود ذلك كرنا وحب البول الشيغو سادرت دمركان بيها وحاول الربا ان العقير لوقتو العقير معنا اي هادان تتكنا بيدا اي دبسين سي نظافة دا ساري وقعدو هدي كالمركو حين نغنيسا ان لنك نظافة دا حقيدا ديباتا لالكولمو او ايسان دي عمبو اح نظافة دا ما داما بيير ايجران بي ايسان لهين روحون او رابو بيها ان نرغا حانو استعمال نظافة دا مركما جارو ايسان تاسو دعين العجير وين احاتا انتا سيتين مركاني تيو عسكالي وزارد تمرت وزارد بيها يو تمرتا ايضا لغرا مركان ان يعني مر وربي كتها ديرت الشعب كدنيه إذا إيكور من صدنا الشعب كما دام الشعب كمسؤول إيك تحاي وزال بيها مركو حال الربا إن إيك تها ديرتو البيدا بيسا نظيفة وحي على ست مردتك إيسو جارن فاكتر داد أفاكتين ذا هل تبدأ جلدرين وحي على مركان سريد فضين كارتين عنق عافمات كسامين إيكويشان Some of the factors والله غير كوهدي أو فوضين كرد داد effect the health of the children include وحكمي دا مركان balanced diet an adequate diet عنتي إيو نفقه اسكو ديري تيران إن لحلو
سامعين كويا لان كرتا وحالا مركز هدي لوايو وحين نقن كرتا مركو وحالا مركز فضين كرتو ان عذر اماده ام ديباتي اماتو سلامي دا وحاكا لو تاكي مده مركاني تبوا بيرسنان ان هاوسول ليجين هدي ايجران حالة اللي تو دانكا ان هاوسول ليجا غريجا يسودو كليتو شخصيجا ندافة ديسا اين سامعين كويا لان كرتا سو كليتو waxa saameyn uu ku yeelan karo waxyaal la yiraahdo lack of safe and adequate water supply. Hadii la waayo biyo ugu filan iyo biyo markaasii oo nadaafad la'aan ah waxa saameyn ku yeelan kara markaanii in xaaladeena caafimaad ay saameyn ay ku yeelan karaan gaar ahaan caruurta xagooda. Salaamayda markan buu sanitation soo kala nadaafad darada caruurta ayagana waxay saameyn ku yeelan karaan caafimaadka caruurta iyo caafimaadkeenaba hyfertility rate dhalmada badan isdaba jooga la sameeyo caruurta imaamooyinkaba xaaladooyinkooda saameyn ku yeelan karaan markaa darteed waxaa loo baahan yahay dhalmada badan in xoogaha la yareeyo oo si dhexdhexaad ah xaaladaha u socdaan sanad iyo xoogaha ka bacdi sanad bilooyin ama laba sano ka bacdi dhimma la har hadii ciyaalka asaas ay ku socdaan waxayna noqonayaan markaas intii ku mid walba xaqiis u helo ku mid markaas intii mar walba xaaladiisa okay ah laakiin hadda iska daba geysoo waxaad arkay caruurtaadi oo dhibaato ay ku jiraan mararka qaar aad naftirkaagi ayaa ku dhibootid kuriskoodii iyo wixii la mid ah xanaanadoodii iyo markaas aad dartay seesan taas u dhicin waxaa la rabaa marka in la qoondeeyo lana wax xasanaado xaaladaha caafimaad ee markaas jira okay fast increase in population growth waxaa kaloo ka mid ah markaanaytii hadii ay dhacdo bulshada meesha ku nool hadii ay kobcaan ama ziyaadaan waxa markaas dhici karta dhibaato sida cudurooyin iyo macluul waxaa dhici kara markaan hadii markaanaytii wax soo saarkina uu yar yahay soo kale bulshadina ay badato waa dhibaato markaas jirto hadii markay isla koraan wax dhib leh ma lahan laakiin hadii mid la koraa midna hoos u jiro waa dhibaato aad aad u weyn marka waxaa la rabaa bulshada in koritaankooda iyo wax soo saarkooda ay isla socdaan ay noqdaan kuwo markaas isla jaanqaado buwa maternal health service hadii ay jiraan adeega caafimaadka aan kasoo sheekeynay jabtarkeeni saddexaad hadii uu liitaydana waxay ka mid tahay waxaa marka dhibaatada keeni kara maternal education sidoo kale hadaysan hooyooyinka wax la barin oo loo sheegin ayana waxay ka mid tahay walaxaa dhibaatada keeni karo waayo hooyooyinka waxaa la rabaa in loo sheego in markaas adeega isticmaalayaan ama waxay u baahan yihiin ay yihiin adeegyada من مدن الله وشيء أن بوفرت لو استاتس أوف وومن حالة اللي دته هو يلا أيضا حكيمة تجربته إنك مركزتي ويمان كره ينكا لانكا عارف ما دهان عروتنا وجود بين كران أما سئ وحاسب كران منو جي مركز وحنا خن كلا كومبليكيشن منو جي مركزتي وحنا خن كلا سوق دشو ريسباريتري إنفكشن أما ريسباريتري بروبلم أس إنه كده شادي أكيرتو كاسن كوهر مرة جدال دم منو جي ساس وكنا قدر مجرولا بوفرت قاعدة أيضا واحد كم تاي مركان والها مركان سيتي سامين تي أكو يلا نكرتو لبعت ده أمكوا شيء كأن ديسيس أهين غريغا أي كأن كرانا مركان أي كم تاي سلام يدها مركان أنتي أنت سيتي نو مركو حلو بها جاي ميل الدبر جويو لغونو دلالة دو إلى إيران إن شاء الله تعالى ونقوى استعان قوسك برشدة يدول الدبا هل قف كليا مركان مستعكرو هذا كليا واحد سامين كرتا أنا حكمين كرتا قوس كاي لكن بالشو أنا دساس أي تذكر سلازم جلال دم سامين يكو يا لن كرتا واي واحد أي كرتو قوس كاي متكم يدا إنه صوت جلو أما جبرا نقطة أما ويرها نقطة متكم يدا إنه صوت جلو دي كرتو سادته تد مركان وعلى ربع قوس عين عدو استعكت بالشاهان لو ما استعو دول ده هالنا تذكر اللي هو استعكتو واتكم هالسنتين عشر كيني وحوقها أربع كوبات عن أوطى الجلني جبتر كيني أفرات دو إلى إن شاء الله قيبات لا يحقنا ما سوء أدن أم ساعدا سوء أدن صديق دون دو إلى إرادة سودي إن أتبقى تجنال كينا سوء كلا تطيع تايقفك عصب سبسكراب نصر لايك شير كومنتيغا ما هو دوال لمنتي نقفك نصاري قفك كلا تب أيا دو ما سنتهين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.